garaadada magaalada laascaan wadaya ku caataabaya in nabadgelyo lagu soo dabaalo gulufka ay ku gacan horeeyeen ka oogan gobolka Soo. Daandaansiga huwanta iyo beesha haba jeelo oo go'aamisay dirir aan dhamaad lahayn ayaa ah waxa kaliya ee ay Soomaalidu indhaha ku hayso. Maxaa dhici kara saacadaha soo socda iyada oo laga dareemayo gobolka Soo diyaar garow colaadeed oo xoogan. Duubka deegaan ballaarsiga doonaya ee magaalada Laascaan oo fashil weyn uu soo wajahay siyaasadoodii ay ku kala qaybinayeen shacabka reer Soomaaliland. Hadalkii siyaasiga dibadmeerka ah ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed muxuu ka dhignaa? Warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Furimaha gobolka Soo ayaa maanta deggan oo Jimco ahayd, hase yeeshee maalinimadii shalay ayaa si xoogan laysu fara saaray. Iyadoo huwanta deegaan ballaarsiga ah ee magaalada Laascaan uu soo gaaray khasaarihii ugu badnaa, hase yeeshee labada dhinac ayaa ku jira diyaar garow xoogan iyo dib u habeyn. Labada ciidanaha mid waliba waxa uu ku sugan yahay halkii ay maalinimadii shalay qorraxdu ugu dhacday. Waayeel iyo waxgarad guud ahaan beesha Habar Jeclo ayaa waxay isku raacday dirirta huwanta magaalada Laascaan. Afhayeenka guddida Habar Jeclo Sultan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka hadlay xiisadda kasoo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Soo ayaa waxa uu sheegay huwanta magaalada Laascaan inay hanjabaad iyo hagar badan uga dulqaateen, intaasina ay ku aamusnaayeen nabadgelyada iyo wax wada lahaanshaha maadaama oo ay yihiin labada deegaan ood wadaag. Hase yeeshee markii ay magaalada buuq dharkayn ku soo qaadeen daandaan si qaawan iyo duulaan aan loo midaandayn oo ay ku gubeen qaybo ka mid ah magaaladaasi iyada oo ay dad shacab ah oo aan u diyaar garoobin colaad haba yaraatee halkaasi ku sugnaayeen. Suldaanka ah ayaa intaasi waxa uu ku daray guud ahaanba beesha Habar Jeclo meel kastoo ay joogtoba inay isu diyaariso difaaca deegaamadeeda iyo sida oo kale iska dhicinta huwanta magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Soo. Colaadana si rasmiya ayay u fasaxday guddida beelweynta Habar Jeclo. Habeennimadii xalay ahaana waxa warbaahinta ka hadlay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo hadalkiisu ciiro isku qarin badani ay ka muuqatay, isaga oo labada deegaanba ka soo jeeda oo midna u dhashay midna u dhalay ayaa waxa uu sheegay in daandaansi uu ka wado halkaasi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisu. Hadalkiisa ayaa dhinacna uu kaga garsheeganayay dhinacna uu garowshinyo ku bixinayay labadaasi oo aan isqaban. Mustar Khaliif siyaasiyiinta ga-labaatan iyo sida oo kale garaadada bariga Soo ayaana ay kaga jirtaa taladu burka maadaama oo ay jirto colaad ay ka meereysanayeen 8 bilood ee ugu dambeysay, iyaga oo shacabka iyo dowladda Soomaaliland kala qaybinayay ulana kala macaamilayay. Sidii aanay ka mid ahayn Soomaaliland deegaamada beesha Habar Jeclo iyo sida oo kale beesha Galxijis, siyaasadaasi oo ay ku soo nabad iyo caanamaaleen guushii ay ciidamada Soomaaliland ka heleen ee lama filaanka ahaydna gacanta u gelisay ayaa ay waqtigan meel cidla ka taagan yihiin iyada oo uu fashilkeedana ka dambeeyo sarkaalka hogaamiya huwanta ee lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasi oo muran hoose sida aynu warbixinaheennii hore ku sii daynay soo kala dhex galay garaadada iyo sida oo kale maamulka magaalada Laascaan. Madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ergooyin kala duwan oo ka imanaya garaadada bariga Soo ayaa ila wareedyo hoose noo xaqiijiyay, kuwaasi oo deegaanka bariga Burco ay ganafka ku dhufteen ilaa iyo ay faahfaahin ka bixiyaan sababtii weerarka qaawan loogu soo qaaday. Dadkii maatada ahaa sida oo kalena loo gubay magaalada Buuq Dharkayn oo ku taala gobolka Soo. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareereysa, labadan deegaan ayaanay ahayn markii ugu horreysay ay isfara saaraan. 1989-kii Gawsa Weyne beesha Dhulbahante ayaa duulaan ku soo qaaday waxana ay dab qabad siisay magaaladaasi. Hase yeeshee beesha bariga Burco ayaa waxa ay kaga jawaabtay tuulada Xudun oo ku taalla iyaduna gobolka Soo. Wixii wararahe ka soo kordha waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aad.